waxaa gobolka awda laga tukaday salaad roobodona oo ilaahay lagu baryayo sidii uu uga qaadi lahaa abaartaasi ku habsatay dhibaatada weynna ku haysa dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolkaas iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaalilandba. Nuux Kadiye oo Boorama jooga ayaa faahfaahinaya warkaasi. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. guud ahaanba waxa gobolka awdal si weyn looga tukaday salaada roobdoonta taasoo ay dadka gobolka awdal ku dhaqani ay ku alla baryayaan in ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa u soo daayo kadib markii gobollada galbeedka soomaalilan abaaro baahsan laga soo sheegay kuwaasoo saamayn ku yeeshay nolosha dadka baadiyaha iyo sidoo kale xoolaha nool. tukashada salaada roobdoonta ayaa waxay ka dambaysay kadib markii muddo 3 maalmooda ay dadweynaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka awdal ay soomeen kuwaasoo ay doonayaan in dembidhaaf ay weydiistaan eebba subxaanahu wa tacaala. salaada roobdoonta ayaa wax laga tukaday goobaha barxadaha ee ku yaalla magaalada Boorama kuwaasoo dadweyne aad u tiro badan oo 100 gaadhaya ay ka qayb qaadanayeen tukashada salaada roobdoonta. garoonka xaaji daayir stadium ee magaalada Boorama oo ay ku tukanayeen dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa ka soo qayb galay tukashada salaada roobdoonta. ugaas cabdirashiid ugaas rooble ugaas doodi oo ah ugaaska udubdhexaadka u ah beelaha dega dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliland iyo sidoo kale salaadinta dhaqanka ee gobolka awdal culimaawdiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jira haween dhallinyaro odayaal kuwaasoo gebi ahaanba isku taagay in ay ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan dembi dhaaf iyagoo gacmaha kor u taagaya. برجل منكم ما نقص من ملك شيئا فهو الجل وعلا لا تنفعه طاعة من أطاع. isku soo wada duub oo tukashada salaada roobdoonta ayaan ahayntii ugu horreysay laga tukado gobolka awdal balse waa mid ay dadka shacabka gobolka awdal ay ilaahay weydiisanayaan dembi dhaaf si naxariistiisa ugu deeqo. waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.